داير كرر برازيل فيني جاء ayaa ku guuleystay abaalmarinta Eva Trophy waxaanu raacay raadadka xidiga waaweyn oo reer Brazil oo hore ugu soo guuleystay abaalmarintan iyaga oo ka ciyaaray horyaalka wadankaasi Spain. Abaalmarinta Eva Trophy ayaa la siiyay ciyaartoyga ka soo jeeda Latin America ugu saameynta badan Yurub wuxuuna Vini Jr xilliyeedka soo gabagaboway garoomada ku sameeyay bandhiga heer sare ah uu dhaliyay 22 gool 23 kalena caawiyo ka noqday garoonka tababarka Real Madrid lagu magacaabo Valde Bebas ayaa Vini lagu guddoonsiiyay abaalmarinta Corinthians aanu doorin wadankiisa uu sala midoobay ciyaartoyda xulka qaranka Brazil oo isku diyaarinay kulamada saaxiibtinimo Gonia iyo waliba Senegal waxa hore abaalmarinta ugu soo guuleystay oo Vini liska uu raacay ku jira xidiga waaweyn oo kamid yihiin Romario, Ronaldo Nazario, Roberto Carlos, Rivaldo, Ronaldinho iyo waliba Casemiro. Vini jaa oo saxaafada kula hadlayay madashii lagu guddoonsiiyay abaalmarinta ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay isla markaana uu tahay dhiirgelin inuu sii wado bandhigiisa. Wariyaha ku sugnaa goobta oo su'aalo dhowr ah weydiiyay ugu jawaabay ka oo markaasi weydiiyay inuu doorto goolkiisa ugu fiicnaa uu dhaliyay xilciyaareedkii tagay. waxaana ku jawaabay waxaan dooranay goolkii aan ka dhaliyay Manchester City lugtii hore semifinalka Champions League wuxuu ahaa gool qurux badan oo aanan inta badan noociisa markaasi aan dhalin si kastana xidigan ayaa waxa uu ku garaacay abaalmarintan xidiga kale oo dhowr ah oo ka soo jeeda Latin America.